بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي هبون لبدا وديال هالكاري وقال تي في كسر ودا وررك وقال قد بدا قوة وين ودرك نكودا ودونتان وحاكم دا مدحوين حسن الشيخ وقوان كغاتي شخصي ومقع عابي قدميها قبل كبنادر يالوغو بدل يا عمر فينيش مقع شخصي وحلقا ودورتي مدحوينها سوماليا اجان ادلو ودا قدونا حبنا كمدا صاحب دي السياس داد اي فرماجة وطلع عجيبة وسوجيدي مدحوين حسن الشيخ كنددقي هل عارين ويكو فشلمين حقيقو قدن بيكونا حساسي او مقدشكو نحمري حمنيه ميدوغا مشرح inta ee xasan sheekada soo dhaxbay hadaba maxaa qorsha oo galan ugu yaala dawladda cusub iyo lafta galan oo soo magacaabay wasiirada ugu badnay oo ku biiraya maamulkiisa qodobadaas iyo wixii ugu soo kordha ayad warkeena kaga bago doontaan balse marka hore dawadiyal subscribe ino sara barteena youtube-ka ee ogaal tv waa tahay isku soo noqod wanaagsan dooda ka taagan xilka gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir ayaa irka isku sii shareereysa iyadoo siyaasiyiin badan u taagan yihiin qabashada xilkaasi loolanka lagu jiro kasokow waxaa xisbiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud isla rabaan inay ayaga ka dhaxbixin qofka loo magacaabayo siyaasiinta xisbiga ku jira oo deegaan ahaan kasoo jeeda muqdisho iyo gobolka shabeelada dhexe ayaa doonaya in hantiyan jeegadaasi muhiimka loona arko mid dhaqaale badan laga sameyn karo xafiiskaasi gobolka banaadir oo caasimada ka mid tahay qofka qabanaya gudoomiyaha waxaa sidoo kale ku jira shaqsiyaad ka baxsan xisbiga UPD oo loo saadaalinayo inay heli karaan xilkaasi axmed meere makaraan oo ah gudoomiyaha gobolka shabeelada dhexe iyo axmed xasan cadow oo gudoomiyaha degmada wadajir hore u soo noqda ayaa liiska ugu cad shaqsiyaadka laga yaabo inay qabtaan ka mid ah xoga kale oo ogaal heshe ayaa tilmaamaysa in agaasimaha qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka banaadir cabduqaadir muxuddiin axmed dalxa oo helayo fursad xilka duqa muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka banaadir loogu magacaabi karo senator muuse suudi yalexow iyo xildhibaano kale ayaa la ogaaday in dad gaar ay wataan la doonayaan xilka gudoomiyaha gobolka banaadir balse markii la caleemo saaro madaxweyne xasan sheekh sagaalka bishan ayaa la filayaa in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir waa tahay daawadayaal wararka ogaal qaybihiisii hore ayaa daawadeysaane wasiirka hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad omar ayaa madaxweynaha soomaaliya ugu baaqay inuu yareeyo tirada xildhibaanada baarlamaanka ee ka mid noqonaya golaha wasiirada wasiirka hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sidoo kale sheegay in loo baahaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay soo magacaabidooda yeelayaan tirada golaha wasiirada waxaa jira xildhibaano wasiira ah oo 5 sano meesha soo fadhiyey waxay qabteen aadan garan keliya in dowladda ka difaacaan baarlamaanka loo soo gelsiyo xukuumadda waxaa jira xildhibaano wasiira ah oo 5 sano meesha soo fadhiyey waxay qabteen aadan garan keliya in dowladda ka difaacaan baarlamaanka loo soo gelsiyo xukuumadda aniga waxaa ila talaa inta ugu badan in la yeerayo wasiirada baarlamaanka laga soo qaato tiro yar oo macquul ah ayuu yiri wasiir hore omar wuxuu sheegay xukuumaddii uu ka tirsanaay oo ahayd ku dhawaad 70 wasiir inay ku jireen wasiiro aan khibrad iyo aan aqoon badan u lahayn oo laga soo xulay baarlamaanka wuxuuna sheegay in wasiirada ahaayeen kuwa aan la taabi jirin oo looga baqi jiray ka mid ahaanshaha baarlamaanka wasiir omar ayaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumaddii khare iyo rooble balse febraayo 2021 ayuu iska casilay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo loo soo markaas isagoo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada xukuumaddii xasan cali khere waa tahay wararka ogaal tv ayaa daawanaysan xubno ka tirsan golaha midigo musharaxiinta oo hogaamiyo madaxweynaha hore soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa kulan qarsoodiyaha ku yeeshay magaalada muqdisho kulanka oo ka dhacay hoga sheekh shariif sheekh axmed ka degan yahay magaalada muqdisho ayaa la sheegay inay ka qayb galo xubno uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khere shariif xasan aadan daahir maxamuud geele iyo siyaasiin kale oo dhammaantood xubno ka ahay musharaxiinta mas-uuliyadda qabsoomidda kulankan waxaa lahaa shariif kaasoo la sheegay in ujeedadu ahayd inuusan golaha kala tegin uuna taagnaado la xisaabtanka xukuumadda soo socota hasi yeeshee ma cadda go'aanka isku raaceen shakhsiyaadka qayb gala kulankan kulanka ayaa waxaa ka maqnay xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kuwaasoo motor aan demin u ahay mucaaradka farmaajo waxaana la isweydiinayaa ujeedka madaxweyne shariif ka lahay dib abaabulka siyaasiintan shariif sheekh axmed ayaa hore loo wariyey inuu aqbalin loo magacaabo ergeyga gaarka ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud u qaabilsan arrimaha dib uheshiinta qaran iyo wadahadalada somaliland iyo soomaaliya waa xubin ka tirsan golaha shacabka waana hogaamiyaha xisbiga himilo qaran 39 cod ayuuna ka helay doorashadii madaxweynaha soomaaliya ee dhacday bishii may wuxuuna soo noqday
مدحوين تطبعات اي دالكا وراركا اوغال اي داوانيسان وحا مغالدا مقدشو اي عاصمة دا الصوماليا سويل لوغا دريميا قابان قابادا حفلادا على مساركا مدحوينها عصوبة الصوماليا حسن الشيخ محمود كاسولا فريان عدو سقالكا بشان مسولين كاترسن دولادا يحمنها قابلسن ديارنتا حفلادا عيا ديارقلو حوغن وجا سوروينت وفدي هير عالميا oo muqdisho uga qayb galay aan misaarka madaxweynaha ilaa hadda waxa magaalada muqdisho soo gaaray wafdi hordhac u ah wakiilka gaar ka mid ah madaxda afrikaanka ee lagu caasimay xafladda calan misaarka madaxweynaha sida madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geel madaxda ilaa hadda sida rasmiga loo xaqiijin xafladda ka qayb galayna waxa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geel madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo kan Djibouti Ismaaciil Umar Geel ayaa shantii sano soo dhaafay wax xiriir aan la lahayn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo ku eedeeyay in faragelin ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa isaga xiriir fiican lahay madaxweynaha Soomaaliya waxaana shantii sano soo dhaafay isaga iyo Farmaajo ka dhixay iskaashi naaya badan ku saabsan ilaa hadda lama xaqiijin in xafladda calan misaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed kasoo qayb gali doono madaxweynaha dalka Nigeria kaasoo isna kamid ahay madaxda sida weyn ugu dhaweeyd madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib calan misaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxyaabaha ugu horeeya ee laga filay waxa kamid ah soo celinta xiriirka dowladda ka go'ay ciidanka ee dhexeeya Soomaaliya shantii sano ee la soo dhaafay ugu dambeyntii wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayuu ku magacaabay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi wasiirada uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gaaray ilaa 5 wasiir oo beddelana wasiir hore kadib markii ay ka mid noqdeen xilmaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasiirada la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Dr. Cali Cabdi Macalin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Cabdullaahi Haaji Xasan loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo loo magacaabay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur Aadan ayaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka cilka dhulka Koonfur Galbeed iyo Sandheere Maxamed Iftiin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiaasiis Xasan Maxamed lafta galeen ayaa wasiirada ugu badnaa maamulkiisa ka dhigay xilbanaanta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyagoo badankood ahay saaxiibadii lafta galeen qaar kamid ah mas'uuliyiinta ka dhigay xilbanaanta ayaa ka soo horjeesay siyaasadii ku aadinay doorashada Soomaaliya gaar ahaan midda gudoomiyaha baarlamaanka ee tan madaxweynaha taasoo dhabar jab weyn ka noqotay gudahan daawadayaal kaas ku soo gabagabeeyna wararkii ogaal TV aad ka daawaneysteen kulanti dambe oo xiisa leh.